joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga waanu diirada ku saarno hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee ku soo kordha xaaladda dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka qodobada aan barnaamijka iyo kuwaayna waxa ka mid ah doorashadii madaxweyne farmaajo kadib maxay imika u muuqdaan caqabadaha ugu waaweyn ee madaxweynaha hortaagan oo ay tahay inuu ka gudbo dowladda Itoobiya oo la sheegayo in ay waddo qorshayaal ay ku doonayso sidii ay maamul goboleedyada uga dhaadhicin lahayd in ay la sameeyaan madaxweyne farmaajo in ay markaa ku adkeeyaan rabitaankooda iyo waxa ay doonayaan inay ka hirgeliyaan waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa warar ka soo baxay magaalada Muqdisho oo sheegaya General Gabre inuu ka duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyadoo aan la ogeyn sababta uu uga baxay halkaas waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba sida ay iminka xaaladda magaalada Muqdisho tahay doorashadii farmaajo kadib daawadayaal barnaamijka waxaa igala qayb galaya xasan xaaji ibraahim oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya oo iminka toos ugu jira qadka skype-ka waa mar kale daawadayaal iyo barnaamijka bandhigga marti noogu ah xasan xaaji ibraahim oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka soomaaliya iminkana toos ayuu ugu jiraa qadka skype-ka isagoo wax badan kala socda xaaladda magaalada muqdisho iyo doorashadii sidee u dhacday iyo xaaladda iminka sida ay tahay intaba waa tahay xasan waxaa iiga warataa arrinta ku saabsan caqabadaha ugu waaweyn ee aada isleedahay madaxweynaha way hor yaallaan maxaa ka mid a nadaar aad baad u mahadsan tahay adiga iyo asxaabta Galsan T V anoo fursadan ka faa'iidaysanaya marka hore waxaan hambalyo diiran u dirayaa madaxweynaha la doortay maxamed cabdulaahi maxamed maxamed farmaajo doorashadiisii uu ku guuleystay madaxweynihii hore run ahaantii taariikh ahaan maxamed farmaajo waa aad baa ula soo shaqeeyey waqtigan xildhibaanka asaa wareysaaraha ahaa waa nin aada wadan u ah waxtaasna waxay ku tusaysaa sida oo kalsoonida leh oo shacabka soomaaliyeed usoo dhaweeyeen taasoo macnaheedu uu yahay in la siiyey blank check amaba check waxba ku qoreyn oo wuxuu rabo ka suubsan karo diirada uu la geliyey oo aada u weyn oo soomaali meel walba joogto ay soo dhaweysay aada usoo dhaweysay magaalada gaalkacyo oo muddo 25 sano ama maamul goboleedan ay kala qaybiyeen oo kala xiree xitaa way isu furantay meel walba soomaali joogto waa looga dabaaldegay ha ahaato maamul goboleedkan maxay ahayday goboladan soomaalida degta ee Itoobiya iyo goboladan soomaalida degta ee Kenya magaalada Islii lagama seexan habeenkaas marka maxaa xigi doona marka waxaa xigi doona horta caqabado fara badan oo aada u waaweyn tan ugu horeysa waxay tahay madaxweynuhu inuu soo xulo xukuumadiisa uu magacaabo ra-iisul wasaaraha waxaad moodaa mar alle markii hadda madaxweynuhu la magacaabay isagoo hadda aan xilkiisa la wareegin in ugu horeynba soomaalidu waa dad aada u xiisa badan oo xiisanayaal ah inay hadda bilaabeen xoogaa in la yara cambaarayo ama la xaraf la siiyo oo la yara xagta madaxweynuhu aa wali xilkiisa la wareegin caqabada ugu weyn hadda maanta haysata midda ugu horeysa waa soo xulitaanka ra-iisul wasaaraha iyadoo dad fara badan oo soomaali ah beelaha laisleeyaha tirtan ayaga xaqa uleh amaba maadaama weli nidaamkii 4.5 lagu jiro aan asxaabta loo gudbin in loo kala tartamayo oo colaad fara badan iyo buuq fara badan iyo madaxweynuhu waqti badan ka geli doona caqabada ugu horeysa waa taas tan labaadna waxa weeyaan maamul goboleedyada oo hadda jira iyo sida uu kula dhaqmi doono labadaas caqabood sida u kala maareyn lahaa soo xurinta xukuumadda
oo ugu horeeyay sadex wasaaraha iyo taadan aniga aaminsanahay labada caqabadood ugu weyn waxa soo xigay doonaa marka amnigi iyo dhaqaalihi iyo siyaasadii saarimaha dibadda iyo waxa soo dhacay inuu kala hufay u baahan tahay madaxweynuhu waa qof kaliya marka in la shaqeeyo oo tim oo daacad oo la shaqeeyo inuu soo helo oo karti iyo amaanaba leh inuu soo xulo ayaa looga baahan yahay وطاي ويهي حلبان حسن حاج إبراهيم وحد كمد آيد حلبان هذا البرلمان كا وحنا وليبا آد لسو شقاي سيواجي ورئيس الوزراء ها فرماتشو ميسلا هاي عقبالها ووين إمي كوريا لا سيف دوبو وقود بكرا مدحوين فرماتشو من داخل این فرمایش دستور دادن آقایان بر وقتی نواحی رو گذاشت تاب تو اتوان آدی آدعادو آه وقتی که اصلا رئیس جمهور لگر دیگه نولام مگا آبی مگاله دم مقدسشو جد کلمه کلم کردم اینا ایربور که یا فرنا مگاله دین تهیه کرده شما بیا هستی حلوان بان آبی یا سگال برود میشه ما نقادنی یکم بدم به مرکو اصلا ایمانه حلوانو گاجو دین تاجر تو و محیه هیدی لعل آندرتت waxaa jiray ciidamada amisom oo xuduudaha marka magaalada meesha xuduudaha kaga jireen ku jira iyo ciidamo Soomaali oo kaga barbar dagaalamaya ciidamada amisom markii ay cuntada qasacday san iyo biyo qasbiyo oo xeeday biyo aan dhabay ku jiray cabayaan askarteenu gaajo u laalay askartaasi oo aan maxay ahay wax iidaan haysanin shaqadii ugu horeysay uu qabtay horta waxay ahayd inuu moralka askarta soo dhiso oo uu tago kadib budgetkii markaa yaalay inuu maxay ahay wixii markaa soo galay wadanka pada support oo dibadda ka imaanaya jiray ee dekedda iyo airportkana wax yar baan naga soo gali jiray wixii inuu dadkii wada gaarsiiyay ciidamadii ee ku soo naafay dagaalkii 77 martiin deganaha ahaa fanaaniintii ee maxay ahayd XVR meesha u dhacay dekedda Gulaam Murtiin Ciise ahaa shaqaalaha dawladda ahaa xilwanaada ahaa mushaarka horta uu wada gaarsiiyay kadib markaas ayuu u dhaqaaqay xaggaas iyo maxay ahayd sidii uu nabadda ku soo celin lahaa isagoo magaalada markaas meelo fara badan ayaa shabaab ka soo horreeyay damiirkii iyo dadnimadii maxay ahayd soomaaliyana korbu uu soo qaaday wuxuu codsaday in hay-adaha qaramada midoobay ee waddanka ay u soo wareegaan oo kenya ay degan yihiin kasoo wareegaan waa nin geesi ah waxaa kale uu caan ku yahay inuu power delegation sameeyo power delegation ku macnaheeda afka qalaad waxaa weye macnihii inuu awoodda uu hoos u daadejiyo oo wasiiradooda u madax banaaneeyo inay shaqadooda qabtaan si toosa ula xisaabtamo khamiista maxay ahaydeen ula kulmo oo ula xisaabtamo sida caadadaa soomaalida horta waxa weeyaan dad aad iyo aad u fawda badan ninka mas-uulka qaabilaad fara badan oo ayaa loogu tagaa wuxuu soo celiyey nidaamka hierarkiga oo kala dambeynta ani walba ninka oo isaga markaas hoseeyay inuu arko wuxuu sameeyey maxay ahayd inuu xildhibaanada maalin qaabilo wasiirada maalin qaabilo dadweynaha maalin qaabilo afarta maalmood kalena shaqadiisa uu qabsado runahantii nin aad iyo aad xagga maamulkana aad ugu wanaagsan ayuu ahaa horta wanaagga faraha badan ayuu leeyay marka maanta maadaama uu soomaali fara badan oo qurbaha ka timid uu aad uga fiican yahay oo wadanka intii 87 sano intii ra-iisul wasaaraha loo magacaabay 2010kii ba sanadkii labaad baa ku jirnaa lixdaa sano iyo barka kama uusan dhex bixin arrimaha soomaaliya xoogaal weyn ayuu u yahay marka wax weyn ayuu qaban karaa uu kasoo kordhin karaa laakiin waa haddii gacan la siiyo oo fursadna la siiyo qaladaadkii waxyaabihii asaga kusoo dhacay oo ahayd markii dowladdii 8 bilood jirtay in markii waxay ahayd shaqadii la culays la saaray oo laga cansiray sida caadada ahayd madaxweyne walba uu 3 ra-iisul wasaare ayaa soo marta laga soo bilaabo cabdiqaasim kasoo bilow cabdiqaasim waxaa ra-iisul wasaare waxaa cali faleef kamayr xasan abdishir faarax haddana maxamed cabdi yuusuf cabdulaahi yuusuf sidoo kale maxay ahayd cali geedi nuur cadde gacma dheere sheekh shariif waxaa soo martay 3 oo farmaajo cumar cabdirashiid cabdiweli gaas iyo ninkii hadda ka dambeeyey marka waxaa laga baran karaa waxyaabahaasi dhan horta ugu yaqaanaa awoodda horta waa inuu horta fulitaanka xataa wakti in la siiyo soo xushaa dowlad oo waqtigeeda qaadata dowladda hadda waqtigeeda keertay kartaa cumar cabdirashiid waxda ka ah 2 sano ee shaqadiisa loo daayay wax weyn bay qabatay fursadaas una soo ka faa'iideysanaya waxaan aaminsanahay soomaaliya maanta gacan ammaani ku jirtaa laakiin waa haddii gacan la siiyo oo aan sabotaaj ama shirhool amaba aan maxay taaka loo dhigino oo dan gaara madaxweynaha lagu dhigin arrintaas wax weyn ayuu ka qaban karaa soomaaliya soo celinteeda iyo diilo weyn ayay noo tahay baan aaminsanahay dadaar waa tahay
حسن ورر عيا صوبها وشيغا يا كل ما دي يقود دنبيني ملحوينه لقاتي حمها باشا عالمك إنه أشيغي إناني جري دولين سفرو أي إساقتغان مامو قبل يدبا إياغو عن أبو عن شكي سن دولة دلحة تاس هرين ما يجري جرين أو سفرنا ويسك سعودين باشا عالمك دولة درسك وكيلدو باي كتبيان تاس تبغن وعيوار كان وناك بدك قارنا وحيليهين وحوغا وحاكم وغدا دقدق وحادئ كرتا دولة إثيوبيا وان كفر أحسنين صوب حيتان كفر ماتشو إن أي فرصة أهشو إن أي مامو قبل يدرا أي كراها وشو سيدي أي ورشاقين تأوغو يرين لها أيين فر ماتشو مركا أرمها قود مادانا صوماليا أدود كور هاي سيد حالة ديبا سيدي كولا مغلان وراركان لأسلا بحد مرأيو horta arintaas ma hubo laakiin hadii ay jirto waa talaabo aad horumar u leh dibadda noqono waxa wayan sidii dawladda Mareykanka siyaasada dhigi jiray dual track policy ay Soomaaliya ugu maamuli jirtay Soomaaliland Puntland iyo wax la yiraahdo South Central Algeria Soomaaliland oo gaar loo macaamiltay Puntland oo gaar loo macaamiltay inta ka soo harta oo gaar loo macaamiltay labada kun iyo laba iyo tobankii markii dowladdii xasan sheekh ay xulatay soomaaliya waxay noqotay dowlad oo aad loo aqoonsan yahay oo sovereignty-geeda la aqoonsan yahay madaxweynahaas inta suusan ka faa'iideysanin siyaasaddii markaa dual track policy oo ka horreysay oo ahayd sida maraykanka ula dhaqmayo maamul goboleedyada ayaa dowladda ethiopia iyo dowladaha dariskan ay ula macaamiltami jireen marka waxaad moodaa labada kun iyo laba iyo tobankii ilaa iyo hadda in saamaynta wadamada dariska ay nagu leeyihiin ay aada u korodhay tusaale ahaan in maxay ahayd hadda kasoo qabay xilliga doorashada madaxweyneyaasha maamul goboleedyada cabdikariin cabdiweli gaas iyo sharif xasan iyo axmed badoobe in looga yeeray maxay ahayd wadamada dariska caasimadahooda iyadoo marka si openly ama maftuux ah loogala hadlayay oo la weydiinayay maxay ahayd inay gacan siiyaan musharaxa markaasi ayaga isleeyihiin waa la shaqayn kartaan ama dantiina ku jirtaa constitutionka soomaaliya weli si fiican uma cadda waxyaaba fara badan oo waxaa jirta aan la saxin oo u baahan in la saxo hase ahaatee waxaa jirta wax common sense common sense waxay tahay madaxweynaha maamul goboleedka oo macnihii waa governor oo kale oo siyaasadda arrimaha dibadda shaqa ku manaca in gaarbeed cas loo fidiyo oo intuu wadan dariskaa tago oo maxay ahayday madaxweyneyaashaas dariska ama ra-iisul wasaarayaashaas ay qaabilaan horta wax saxa ma aha haddii madaxweyne farmaajo arrintaasi uu sameeyey waa tallaabo aada u horumar leh oo lasoo dhaweynayo waxa kale loo baahay waxay tahay siyaasadda arrimaha dibadeed oo hufan in la sameeyo in wadamada dariska warqad loo qoro oo loo sheego la yidhaahdo haddii madaxweyne maamul goboleed aada qaabishaan kasoo bilow maxay ahayd hargeysa ilaa iyo kismaayo baydhabo garowe cagaaro haddii aad qaabishaan micnaheedu inaad ku xadgudbaysaan qaranimada soomaaliya oo sovereignty-ga inaad ku xadgudbaysaan in loo sheego warqadaas in ogeysiin la siiyo UN-ka iyo wadamadan saaxiibka nahay oo reer galbeedka sida Maraykanka iyo Ingiriiska haddii marka dowladda farmaajo aanad baqan sidii xasan sheekh camal oo aynu u arkin in wadamada dariska ay wax kordhin karaan in maxay ahayd uu fashilmi doono laakiin hadda haddii arrinta ay ku dhiirada waa talaabo horumar leh madaxweyne farmaajo sida aan ku naqiina waxay ahayd oo caado ah inuu siyaasadda arrimaha gudaha uu abbaaro sida dadkii asaga ka horreeyo aan u abbaari jiray nin walba madaxweyne ra-iisul wasaaraha kasoo noqday siyaasadda arrimaha dibadda uu abbaari jiray oo wadamada dariska iyo wadamada saameynta nagu leh ayay maqsuudin jireen ay habbi ka dhigi jireen waxay rabaan sameynayaan ayagoo markaasi marka iska indhatiri jiray maxay ahayd dadka ay matalaan ama shacabka ay madaxda u yihiin siyaasadda arrimaha gudaha ayuu focus garayaa siyaasadda arrimaha gudaha uu focus garaynayo marka waxay siinaysaa awood taamo madaxweyneyaashan maamul goboleedyada marka waxaan ugu baaqaya oo kale madaxweynaha inaanu keliya ku koobnaanin inuu warqad u qoro maxay ahayd wadamada dariska oo aysan ku xadgudbin sida ayagaba maamul goboleedyadooda maxay ahayd kuwa hadda xasan ilay oo kale oo jigjigaha istaamaba governorka Garissa ama governorka Wajeer muqdisho ma yimaadaan si markaasi loo xakameeyo haddayd rabaan inay xagga aadaan wasaaradda arrimaha gudaha waa tahay qofka labaad marka waxa weeyaan inuu sameeyo
in bill ama bashaar ay cusub la soo gudbiyo baarlamaanka xukuumadda ay soo gudbiso baarlamaanka loo gudbiyo oo madax madaxweynaha maamul goboleedka lagu baafinayo oo laga dhigayo maxay ahay gudoomiye guud ama governor general si markaasi madaxweynayaashu uu noqdo wax madax xal madaxweyne oo markaasi uu dowladdeenna ugu soo celiyo wax la yiraahdo decentralized unitary system dowladda xoog leh laakiin awoodda hoos u daadajisa inuu ka dhigo ayaan aaminsanahay ani taaba marka fursad weyn waa tahay xildhibaan xasan xaaji muddo ayaad siyaasadda soomaalida ku jirtay weliba dhowr kii sana ee ugu dambeeyey xildhibaan iyo hay-adaha kale ee dowladda ayaad kasoo shaqaynaysay arrinta muhiimka dad badan ay isha ku hayaan waxay tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu laba shaqo ayay kala yihiin inta badan shaqada ugu badan ee dowladda ra-iisul wasaaraha ayaa qabta madaxweyne farmaajo markii hore uu shaqada qabanayay waxay ahayd inuu ra-iisul wasaare ahaa laakiin hadda maadaama uu madaxweyne yahay shaqooyin badan oo uu markuu ra-iisul wasaare yahay uu qaban lahaa ayuusan qaban karin baa la leeyahay marka ma isleedahay adiga farqi weyn baa u dhexeeya farmaajo oo ra-iisul wasaare ahaa iyo farmaajo oo madaxweynaha waxa uu qaban karo wallahi bilcags horta farmaajo horta waa nin geesi ah oo wuxuu leeyahay dabeecado oo hogaaminta ku fiican oo go-aan qaadashadana waa ku fiican yahay aadna waa u dhiiran yahay mar alla markii maxay ahayd loo magacaabay prime ministerka waxay ahayd siyaasaddii madaxweynaha markaasi shariif sheekh axmed shariif sheekh axmed inuu siyaasadiisa maxay ahayd uu wax ka qabto ama uu fuliyo hadda laakiin siyaasadiisa la fulinaya marka way ka duwan tahay markaasi uu ra-iisul wasaaraha wax badan oo uu rabay inuu qabto ayaanu qaban karin sababtoo ah waxaa xanibi jiray siyaasadda maxay ahayd madaxweynaha markaasi uu jeexay ayaa xanibaysa laakiin hadda asagaa siyaasadiisa jeexanaya xasan sheekh wuxuu sameeyey waxa la yidhahda lix tiir inkastoo aan waxba ka suuragelin ninkaan siyaasadda waddankiisa lagu dhaqaayo suubin doonaa wuu ku kormeeri doonaa marka waxaa keliya laga rabaa inuu soo xusho dad karti u leh oo dariiqo isaga uu jeexo fulinaya way ka sahlan tahay markii ra-iisul wasaare leeyahay iyo markii prime minister leeyahay prime ministerka hawshuu fulinaya madaxweynahan uu ku kormeerayaa awalna wuu ku fiicnaa power delegationka hadda sida la sheegay madaxweynihii hore aad buu usoo faraag ula jiray howlaha dowladda laakiin farmaajo dabeecaddiisu maaha howlaha dowladda gacanta lama galo waxaa keliya uu gacanta la galayaa markii uu yimaado failure maaragtay marka uu yimaado in ninkii hawsha loo idmi wax qaban waayo wuuna ogyahay haddii dowladdani guulaysato inuu creditka helayo haddii ay guuldaraysatana inuu isaga fashilaada uu helay uu ogyahay marka wax weyn oo weyn ayaa iska bedeli doona waana aaminsanahay rool kii hore ka duwan inuu hadda hayo labada roolba uu kasoo dhalaaya doona waan aaminsanahay waa tahay qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanka soomaalida ayaa aragtiyo ka bixiyey talooyin badanna u qoray madaxweyne farmaajo iyagoo talooyinka ay siinayeen ka mid ahaa caqabadaha ugu weyn hadday ka hor yimaadaan maamul goboleedyada ay dowladaha dariska saaxiibka leeyihiin oo ayba dhiseenba inta badan iyaga gacan weyn ku lahaayeen dhismahooda haddii ay caqabad ku noqdaan in madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo shacabkuba ay ugu baaqaan xildhibaanada gobollada jooga iyo dadka gobollada degan inay isbeddelka qayb ka qaataan adigu taa ma aragtaa oo isbeddelkii loo raro gobollada si madaxdii dalalka deriska keeneen halkaa looga qaado horta madaan waa maadsan tahay isbeddelka horta ma aha mid meesha ku haraya sidaad la socotay doorashada markii ay socotay madaxweyne farmaajo markii 122 codkiisa uu maraayay magaalada muqdisho oo dhan bandowbay ahayd oo dariiqada dhan way xiraayeen oo askar ayaa joogtay waxaad moodaa in coordinated uu ahaayo wax macnihi laysla ogaayo kale in shacabkii oo dhan halmar ay soo wada baxeen oo cirkii rasaasa xataa askartii ay kor u ridaysay taa waxay ku tusaysaa kalsoonida uu shacabka ninkani uu ku qabo oo uu 8 bilood oo prime ministerka ahaa uu samaystay marka wadamada deriska ah iyo wadamadan saameynta ku leh waxa keliya oy saameyntoodu awood yeelanaysaa haddii madaxweynaha iyo dowladda cusub ay siyaasadooda arrimaha gudaha ay u weeciyaan arrimaha dibadda oo aanay aad micnihi diidanta u saarin arrimaha gudaha marka waxa muqdisho ka bilowday muqdisho waa madaxii maxay ahayd hadduu madaxa uu xanuunsado
جيركن ديس كلنا واحد وسلاح دو عاف ما ذا جيركن ديس كلنا عاف ما ذا مقدشوا عاف ما ذا أما هو معني كعذون كي سلام كوس وقاته معمول كي محكمة ذي مركي ولا شيء لا هذا كوني لا هذي محكمة ذي إسلام كمركي مقدشة خمسة ذين ووافع طي وإلى إيوه أرجيسة إلى إيوه هاي هاي ذي مال والبوي سومالي دكانت هاي جروة يالكايو كسمايو مركا بينما مال والبمركي هاي هاي ذي وقاري مركا إسبدل ك كده شيء مقالة ده مقدشو وقاري دونا بولنا عبد الكريم قولي هذا وقت هاي وقال الرذي وإنه بعنا ذي سوي الرذي مرحوينة كرير رأينا الدورتان شريف حسن شيخ هذا وقت هاي موشين بعد كيال لو حتى بعد كرفو دافا يبقل أياه صحيحي وحي مقرين بتشن وهو أي كلاح حساب تمايان إنه دستور كيسي الجبيي وحب مركة مقدشة قبل لوضي ودادقي دونا إلى يطولد وهو سيسا يقاري دونا وحشعبكو أي وذليهين وعن كورسار لوغة ديقنون كور لوغة كينا نسوان دونا دولد دانا مركة ودولد دي بحي هيدي وفاتحة هيدا نوفر تي طريقة مدل قول لي بان إننا نقوم دونا تاسيانا من سنة مركة واحد مقدشة قبل لوضي وحكو دمان دونا معمولة دا مقبولة دا وحشعبك إليهين عن إيمان دونا تاسنا وحي كتوش الدول تام إني كعضوان كشعبك إنو سياسة داري معه قدها إيكم ونفس السياسة داري معه دولتا وواحد دولتا لغيس ومليقي إيو دمان الدرس كوحا إغمار مسعون دونا شعبك دي أول لغي الروح والبويس وهيرك لدونا وعطاي حسن وكسي تشير الدولتا واسكسو اللي قولا إن داوضي الولي وحانوس وصعوده وراكو صابسن دولتا تلياني با أو همبالي أودرتي مدحوين فرماتشو إسلامركانا شاهدتي إن دبالكي هوري أي وجرتي متكد لبيتش بارن أي سمينيسو ما داما ملحوينهان وهم وغلو شعبك إني خالي كيهين سوماليات مالكستو أي جوغان جنرال قبر واريتي سورر أي كسو بحيان لليهي إنو ودنك كبحي كدب مركي وكولان لقاذن وآيه أما فرصد أهلي وآيهين ولكل مو ملحوينها عصب محمد عبدالله فرماتو إيه وليبا أري مكري أيانو سو سورة بل سوح المكيرة هكنا إنا قد رد احتالة واسكو سوى بنينا مقارني غني وميسيقي تلقي شقل يو برومه حروبين في عيب ذين هلي هكا قيل من أبا مقارني غني وميسيقي تلقي شقل يو برومه حروبين في عيب ذين هلي هكا قيل من أبا هاي قلوع لتهيو وينو قريبي
ومركله يي اسكول كي فيستا ترينين سولوشنز او حرمه عصب ادن كغه فري غلبيد كمغالدا لندن حافظ ليرادو ويلستون جاكسون وحا سيو كلي لوغو بشارينيا ددك سوماليدا اي كنول مغالدا ليستر اني هلي دونان وحبرشدا اسكول كان عام بحي اي فيستا ترينين سولوشنز اردايدا دادودا 16 اي 18 سنه او دخايسا ايو اسكول كبري دونا مادوينكا اي سي تي ناشونال ديبلوما واي قادن دونان ليفل 3 waxa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta waxana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado hadaba hamoogaan in iskuulkan caan baxay ee Fisda Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan imikana laga furay Leicester iyo Wellington Junction hadaba wixii faahfaahin inta dheer kala xiriir Abdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashada ku qoran Fisda Training Solution. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Ali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah hore waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska. ummada Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa waxaan nagu qasbay inaan Isli nimaadna waxa waa codsho shadiiba badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meeshii wad naga dheeraatay meel dheer baa degtay bay yiraahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacdi waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa horta waxaan rabaa inaan ummada Soomaaliyeed u sheegay aan u sheego in ay ii iman karaan cudur kasta ay sheeganayaan aniga general medicine qaasatan uur ku jirta xagga dumarka xagga caruurta wax kastoo aad danaynayso lafaha waad ii iman kartaa faa'iido ayaad iga gaari kartaa insha Allah haddaba Dr. Ali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Ali Aways ku diyaarinayaan hadii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya qaybiyihii ugu dambeeyay inagoo mar walba idin soo ururina waxyaabaha ugu waaweyn ama xogta ka jirta gudaha dalka Soomaaliya hadaba wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in General Gabre uu magaalada ka ambabaxay iyadoo la sheegay dhowr jeer inuu isku dayay inuu la kulmo madaxweyne Farmaajo si uu ugu hambalyeeyo hase ahaatee madaxweyne Farmaajo tiimkiisa ayaa u sheegay madaxweynuhu inuu aad u mashquulsan yahay taa oo dad badan ay isweydiinayaan waxa iska bedelay siyaasaddii Soomaaliya iyadoo Gabre markii hore meesha uu doono uu ka geli jiray dalka Soomaaliya ama madaxda uu u tago ay si fudud ku qaabili jireen haddaba muxuu yahay Gabre maxayse arrintani saameyn kartaa waxaa barnaamijka martinoogu ah oo nagala qaybgalaya xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya Xasan Xaaji Ibraahin oo muddo ku jiray siyaasadda wax badanna kala socda xaaladda dalka Soomaaliya waa tahay arrintan Gabre ka waran muxuu yahay horta Gabre ma noo sharaxi kartaa dowrka uu siyaasadda Soomaaliya ka qaato muddooyinkan nagaaba aada u mahadsan tahay horta arrintan wadamadan dariska sida khaasatan Ethiopia arrin aada muhiim u ah weeyaan khaasatan ninka la yiraahdo General Gabre General Gabre markii ugu horreysay Soomaaliya horta wuxuu yimid waagii Cabdullaahi Yuusuf ciidankii ugu horreeyay Ethiopia ka dowladdii Cabdullaahi Yuusuf keenta ayuu ku jiray kadib markii oo xilkiisii u dhamaaday oo maxkamadii Islaamka iyo isbahaysigii maxay ahayday oo liberation oo dhihi jiray IARS oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxda ka ahaa ay xukunka qabsadeen wadahadallo la galay waxaa lagu heshiiyey in Ethiopia waddanka ka baxdo kacdoonkaas oo ahaa kacdoon aada u ballaaraa kadib
أيا نك قبل إلى هذا وحال قومي ليس استراتيجيكليا مامل كان أو القبلات كان إلى هذا إيجاد أو سوماليا أي ودمان جيس كأفريقيا أي قومي ليسيني نحن ربا وحيرنا هل كان كعبيرو on Somalia u sheego maxay yahay wadan walba adduunka kamid ah marku wadan kale wadan kale yahay een wasaaradda arrimaha dibadda ayaa faylka wadanka kale haysa masalan Ethiopia een arrimaha Soomaaliya waxa maamusha wasaaradda gaashaandhiga ee wadankaas ee ma maamusho wasaaradda arrimaha dibadda marka hadii moqta ay policy Ethiopia aan lahayn hata arintu way saarnaan lahayd marka ninkan gabadha uu soo noqday weydiisay gabreen marka waa nin maxay ahayd military intelligence ah oo meesha la keenay oo strategically inuu dadkan Soomaalida ah oo aan isku kalsooneyn oo marka hore sababtoo ah qofka hadii shacabkiisu rabaan sida madaxweyne farmaajo oo kale cid u baahan yahay mar ilaahay ka sokow laakiin qofka shacabkiisa rabin oo la keenay meesha sida Shariif Xasan oo kale ma garatay maxay ahayd ragga qaarkiis oo Cabdi Shariif Xasan ah ilaado oo aan dadka rabin ayaa horta gabro uu saameyn ku yeeshaa iyo xasan sheekh maxamuud oo aad u soo dhaweystay baalki gabre iyo siyaasadda arrimaha dibadda marka gabre inuu madaxweynaha uusan arkin waa ku saxan yahay sababtoo ah roolkiisu ma aha xataa inuu Ethiopia mar walba Soomaaliya yimaado oo uu cadaado tago oo uu garowo tago oo uu hargeysa tago oo uu kismaayo tago oo baydhabo tago ma aha hawshiisa waa inuu jabuuta fadhiyaa haddii shir uu ka dhacayo Muqdisho oo igad lagu martiqaado oo uu yimaado oo keliya laakiin asaga free license ayuu haystay uu ku operate karayo maamulkan Jubba gacan buu ka geystay ka dhisay maamulka Koonfur Galbeed gacan buu geystay ka dhisay ma garatay een heer waxay gaareen xataa xildhibaanadii ayaga ay dhahaan kan hal keeno kan hal yaani yalla keenin Ethiopia marka wuxuu wakiil uga ahaa gabre siyaasadda guracan oo Ethiopia-ka oo Soomaaliya in ay fowdo un ku dhac jirto oo shicibka iyo madaxda la isku diro shacabka madaxdu waxa la isugu diri karaa haddii shacabka uusan madaxdu uusan raalli ka ahayn uu ka hor imaanayaa marka kalsooni ma imaanayso dowladdiina ma dhismayo shacabki marka maxay ahayd kalsooni kuma helaya ninka la dhahayo gabre marka madaxweynaha waxaa arki kara safiir diblomaasi ah oo wadanka kale wakiil ka ah safiir Ethiopian oo madaxweynaha intuu yimaado u hambalyeynayna ma aha marka waxa la yiraahdaa persona non grata in la siiyo waayo oo wadankaasi laga biciyo oo uu dib dambe u soo gelin sababtoo ah diplomacy core of diplomacy buu ku xad gudbay shaqaan shaqaysa ayuu galay annagana free ride siinay haddaan Soomaali nahay khaasatan madaxdeena free ride siisay marka Soomaali waxaad mudda hadda muraayadda intaan istaagnay baan is aragnay waxaanu nahay baan is aragnay wadankan Soomaaliya meel istraatiijigu ku yaalla caalamkao dhana u baahan Maraykan baa u baahan Ingiriis baa u baahan shir baa may ka dhici doona hadii alla imo Maraykanka Ingiriiska arrimaha Soomaaliya wax looga qabanayaa baahida weyn ayaa loo qabaa marka inaan hadda annaga dadkan aan shacabku soo wakiilnin oo gabra beenta u sheegayo in maxay ahayd aan ku hodanna ma aha waa cusubaa baryo hadda gabre marka waa nin camiil ah oo u shaqeeya danta wadankiisa loona keenay inuu Soomaaliya kala burburiyo oo uu kala furfuro oo maxay ahayd mar walba maxay ahayd meeshii qofkii la rabo oo shacabku rabaanba inuu ka oo u diido kursiga xildhibaan ha ahaato wasiir ha ahaato heer wuxuu gaaray dowladdii u dambeysay la dhisay Xasan Sheekh inuu qayb ka ahaa wasiirada la sameynayo marka ceeb meesha ka weyn Soomaaliya istaagileed ma jirto waan u hambalyeynayaa madaxweyne Maxamed Farmaajo iyo tiimkiisa inaanay maxay ahayd qof aan diblomaasi ahayn u ogolaadaan inuu madaxweynaha si sahal ku arko nin walbo diblomaasi oo Soomaali ah ama wadan kale ah markuu madaxweyne rabo inuu arko wasaaradda arrimaha dibadda uu maraa ballan buu dhigtaa ballantiisa marka lagu arkaa waa inuu processkaas ama procedurekaas uu maro waayo kani marka diblomaasi ma aha waayihii oo Soomaali ay fowdo ahayd way soo dhammaatay madax cusub oo shacabkeedu u ogol yahay timid baarlamaankuna wuxuu suubiyey wanaag iyo sharaf iyo horumar oo ah inuu shacabka dhageystay oo uu shacabka waxay rabaan uu suubiyey marka gabra waxaan leeyahay waa nin dantiisa danta wadankiisa u shaqeynayo oo danta wadankeena u shaqeynaynin in wadanka uu ka baxo aana loo ogolaan dib dambe inuu kusoo noqdo asaga iyo waxay lamid ka ah xildhibaan Xasan su-aal muhiim baan ku weydiinayaa
حسن حاجي إبراهيم واحد كمل هاي تحلب عن نادي هراء سوماليا برلمان كسوماليا كتيري دتك سوماليا هذا وحي آد وهم بليان يان برلمان كان عصب وإليهين ومركي وجور رئيس برلمان سوماليا وكتش وابو ربيتان كشعب كعدة شعب كويدون يان ودورته مركا أديك واجيني محايدين هلاي أو عاد وقف كري ويسين دمت شعب ك هل بعنا ذا العصب وضدك هذا أت كأوتش عليه ويسود وين يان دس ده واركتها هرت مرحلة ذا واجا سي تنوي كده وانت هاي حاجرت واجا هل بعنا ذا مركي دولة دي شريف شاه أحمد وعن كمد عن كسوق عن كسوق درسنا برنامجك وحار رئيس الوزراء كحجين وزير كمالية أها نللي رادو شريف حسن وآه مدحونا أمام الجملات ككوفر كالبيت هذا وسيد شرع درهم إيش كجوجا وحاجر تيمر كإن وحي مشارات أها UNDP ذي بحجر تو كوباس بي UNDP أو ميري حيا هاي ذي مشار كأنا لي سومر سينا يا UNDP ذي تري وحيا ذا هاي جمدسنا سيلاج لي كذي مشار كومدي بكرنا ويري لعتي نمر ربنا وركا وحاجر تيمر كإن مهما عربي أو أهم أي هاي ذي أي قاد هذا يقول هذا أي قاد جكو تلسي وكو عابدو أمان كي مقالة مقدشو وكانت كبحه بقولكي بس ديتن الشباب كانت اوغلي خلبانادي او تيلا دكن وان اسكن بخي اسكن بخين كرن او باهي لا ابوري ايو انو مركا حتى ومرنا اسغو غدومي امرنا شي ادم دوو غدومي هي لبدبا او كو غولايستين ان بارلمانكا لفورين مركا بارلمانكا د جواري او غانت كو هايو او داه فورن او كلفدي لا او كلفديس بارانتا لا ايمانايو ايمانتو خرمه لا اوغي ما اوسن جيرين marka qofka markuu haysto space uu ku shaqeeyo ayaa harta maxay ahayd inuu wax ka bedeli kara masiirka umada Soomaaliyeed marxaladda maanta aan joogayna way ka duwanayd baarlamaankaas wuxuu ku guuleystay marka aan ku sheego maxamed abdullahi farmaajo markii oo la soo magacaabay ra'iisul wasaare laga dhigay xilibaano aan aniga hormuud u ahaa ayaa ansixiyay iyadoo markaas gudoomiyaha baarlamaanka markaa jirsiga Sharif Hassan Sheikh Aadan uu diidanaa in la ansixiyaba totally oo uu lahaa ninkan la igalama tashirno ninka la raba waxaan sameeyay petition weyn oo ila 200 kontar xilibaana oo aad markaas 500 kontar xilibaan baan ahay oo aan wasaaraha markaas oo hadda madaxweynaha aan ugu baaqayno inuu nin wasiir hore u soo noqdo oo san wasiir keenin in wasiir madaxweyne iyo maxay ahayd gudoomiyaha baarlamaan ee wataan wasiir uu san ka dhigin inuu asaga tiisa uu qaato cid la shaqeyn karto soo xusho markaan leenahay in wasiir soo noqon waxa markaas u dalnay in maamul hoggaamiye kooxdii markaa jiray iragan maxay ahayd madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka hoos ugu jiray marka soo noqnoqdo inaanay soo noqonin cabinetku wuxuu ahaa ilaa 9 qof ayuu ahaa 36 wasiir 36 ku xigeen oo 22 intaas oo wasiir dowle waxaan ku guuleysanay marka in ra'iis wasaaraha marka oo hadda madaxweynaha uu 18 ka dhigo cabinetkiisa in 16 kamid oo banaanka ka keeno oo laba kaliya xildhibaan uu ku soo daro inaan si aqlabiyada ku ansixino waxaas u dhaqurto way sameeyeen waxa kale oo sameeyney arinta badda oo MOU gi markaas la saxiixay in waxay ahayd baarlamaanku uu gacan gaashaanka u daruuray oo uu yiri MOU ga sax ma aha waxa kale oo sameeyney in aan ansixinno in shariicada Islaamka wadanka lagu xukumo duruufta markaas nahaysatay iyo waxa aan qabanay markaas u fiirisid waxa uu weeb ay ahayd xilwaan far badan ayaa nooga dhintay kuwa gaajo u leedahay kuwa xabad u leedaba marxaladda maanta markay dowladnimada heerka ay marayso waa waxa anaga soo unkan oo unugeed anaga iska lahayn asaaska danaga iska lahayn horumarkeedu waxaan ka soo bilownay dawladdu waa qoraysu dhig marba meel ayay joogtaa baarlamaankan wuxuu kaga duwan yahay kii hore wuxuu kaga duwan yahay boqolkiiba 30 dhiganta dhalinyaro waaye dhalinyaradaas oo markaas maxay ahayd dadadoodu ay ka yartahay 35 sano oo ilaa 80 xubnood oo gabdho iyo wiilal bale oo marka oo farmaajo era ku soo baxay oo aad iyo aad maxay ahayd maskaxda u furantahay oo baarlamaankan aad uga shaqeeyay waxa kale oo jira marka in macalli aad faragelinta sheeyay ay saameyn weyn ku yeelatay in shacabkii uu afka furtay waxyaabahaas oo dhan marka fursad ayay siiyeen baarlamaankan cusub inuu waa tahay Hassan waqtiga uu celiyay waa su'aashu ugu dambeysa ayaan ku weydiinayaa ma isleedahay hadii ay isku dayaan dowladaha dariska inay ka hor yimaadaan ama ay carqaladeeyaan hanaanka dawladnimada Soomaaliya xilligan hormood ku yahay madaxweyne Farmaajo inay dhibaateyn karaan mise waxaad is leedahay marxaladii waa laga soo gudbay oo la dhibaateyn lahaa dawladda
بفضل الله ثم محمد فرماجو أي عاد سوبيحي مركا دولد أو كب جيسة الشعب نمان كاسي درس كأه أي وح كتر الكران أو يدبن دابيو إيو دولين إيو كالفرفر نقو سمين كران لكن شعب كأي دولد سيدا إيسوكو حرين هذا دين سوكو حرادان ميل إي نقصو قلان مالي مشروع والبول فولين أي سوامالي با فولين جرتي حتى نسوامالي با دي ديسا يدو ملاحظة مركاسي لكاشن أيو marka waxaan qabaa waayahaasi waa soo dhamaaday waxa kaliya ay ku xiran tahay oo kaliya waxay tahay in dawladdu ay naga jeesato jacabadaanahay dawladda ayaanu ka rabnaa inay nagu hoggaamiso siyaasadda arrimaha gudaha oo hufan midnimo sinaan cadaalad in gumaysiga iyo cadawga lala dirano oo aan soo celinno soomaalinimadii in al-shabaab lala heshiiyo oo wadahadal loo furo in nimanka oo maxay ahayd oo ajnabiga ahayn wadanka ajnabigana wadanka baxaan kuwa kalena weelasha la soo celiyo daqal cilin loo soo biyo meel bay naga soo gali karaan la daboolo shacabka la empower gareeyo awood loo yeelo oo wixii ay arkaan ay soo sheegaan abaalmarinna la siiyo dhaqaalaha la kobciyo marka loo jeesto dib u dhis markaasi way dhamaanaysaa sababtoo ah nin gurigiisa oo u dhisan yahay gurigeyga inaan dumiyo inaan ka yeelo maaha waxa keliya u fudayn kara haddii madaxdu ay sacabada ee buuxsato oo dantooda gaarka fiiriso danta guud ka tagto waa qof ilaahay maxamed farmaajo inuu saa sameynayo waa taa aad baa umaasantahay aad baa umaasantahay xasan daawud yaal waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka bandhigga inagoo aada uga mahadcelinayna xasan xaaji ibraahim oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka soomaaliya oo muddo ka shaqaynayay xaaladda dalka soomaaliya siyaasadeeda iyo weliba xog badan ka haya iminka xaaladda sida ay tahay aada buu u mahadsan yahay xasan anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinaya farsamadii g b inta aan mar kale kulmayno sida iyo maqarnigan rumaysigii deelqiisha galayo burumuhu xoroobe caybidiin helay hataa qaylinada maqarnigan rumaysigii deelqiisha galayo burumuhu xoroobe caybidiin helay hataa qaylinada قلبك وانسي دهناي هي قلوا على